آمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جودها بما لحلك للدون قيمها له هبلها دمر كرجة يويلشة ضدك للدون تاي تلدك للدون حسبك كهيا وهو رئيس قدومية حزبك أنا ملش حمد أحويني حزبك كل مية هو كان كحزبك قد يدفل أنت قلها دحا قلها وسيرة ده أنت كتشوك تصل عدي أنت يا دم ما ضدك قيمة له مناسبة دين سكوي من مركز الوادي السلام يا سلام كبعد هذا البدن بارون تلايدي مناسبة دوا مناسبة آد قالي وآه ومناسبة إنك أي نجوع السبين دمر كحزبك كل مية oo ruuhantii mudan maamuus guusha kulmiyeena lafdabar ka ahaa min 2002 ilaa maanta oo kulmiye u talada dalka hayana ay dumarku hormood ka ahaayeen guulihii xisbiga aad iyo aad iyo aad baan madaxda dumarka xisbiga kulmiye ee munaasabadan iyagu leh iyo ciddii ku kaalmaysay ama ku garab gashay munaasabadda oo ugu horreeyay wasiirka madaxtooyadu uu way mahadsan yihiin. Runtii hadal badan oo dhan maayo waya asxaabtii iga horreysay ee badnayd baa hadal badan ayaa hadalka intii loo baahnaa tidi si gaara inantii golaha deegaanka ee London runtii ka soo baxday baan si gaara u salaamayaa. Habka qiirada leh u hadlaysay qofka doorasho gala ee doorta yidhaahda dhibta ay doorashadu leedahay buu yaqaanaa. Maanta madaxweyneheena dalka xukuma Axmed Siilaayo mudane Axmed Maxamed Axmed Siilaayo wuxuu ku ekaystay in doorashada hore uu ku joogo doorasho labaad aanu gelin. Asbaabaha ugu muhiimsan ee Axmed uu runtii uga hadhay inuu mar labaad galo waxaa laga yaa dadka qaarkoodna yidhaahdaan Axmed maanta waa yeelada oo inuu iska nastuu doonayaa. Horta kursiga lagama nasto, waa lagu dul nastaay, lagama nasto. Waxaan se isleeyahay runtii laba sababood baa laga yaabaa raisi inay tahay, inkastoo madaxweynaha weydiin maxaad marka labaad u tirtay ma weydiin, laakiin laba sababood umaan siri waa sababteedu ay tahay. Kow, isaga oo idoorta dhibaatada ay leedahay soo arkay, idoorta codsiya dadka markaad tidhaahdo dib weyn bay leedahay. Madaxweynuhu 2002 buu aasaasay xisbiga kulmiye codsiya, si xisbigu soo baxo wuu soo baxay. Doorashadii 2003 baa ku xigtay codsiya waa la siiyey, 8 cod buu kulmiye ayuu udub ku soo baxay oo ku badiyey. Doorashadii taa ka dambeysay 2010 cod, yacni qofku runtii wuxuu qiimeynayaa, wuxuu dareemayaa dhibaatada ay taasi leedahay. Kow bay ka tahay inuu dareemay madaxweynuhu dhibaatada ay leedahay oo maanta uu ogyahay ama uu aad iyo aad u dareemayo qofka dadka cod ka doonaya. Arrinta labaad ee isleeyahay runtii raisi weeye waxa weeye isagoo madaxweynuhu dalkiisa iyo dadkiisa u turaya oo uu ogyahay tartanka labaad ee doorashada mar kale uu ku galaa culayska ay leedahay xagga xisbiga gudihiisa iyo xisbiyada kaleba. Waxaanaynu arkaynaa runtii inay ku yar tahay Afrika qofku isagoo teelam labaad u harsan yahay inuu yidhaahdo teelamka labaad ma tartamayo. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha. Waxaan uga jeedaa kelmadda hawl runtii waxay haysataa qofka dadweyne cod ka doonaya, dhib weyn baa haysataa, dhib aad iyo aad u weyn. Muusow ayaa haysata qofka dad cod ka doonaya, arrin sahlan maaha. Saaxiib Kayki Chande ayaa idinka markuu hadlaya anigu fartaygu gudayo tan niga gudaheednu iska waxay iska caatay baad wax iska fududo xisbiga gudihiisa ahay. Inkastoo uu ilaabay saaxiibkeen Axmed Muumin Seedo isaga laftiisu tarta ka mid la mida ku jiray xagga xisbiga wadan iyo isaguna ma taqaanaa maasha allah aan soo dhaweynayno. Horta marka Axmed Kijaandhe xildhibaan Axmed iyo Cabdicasiis iyo hadlayaan dee dad baa ku sii talagalayba saan filayo malaha Kijaandhe iyo Cabdicasiis iyo xisbiyo kaley galeen babay dad badan. Hadda dad ku farxay baa jira in xisbiga kale gala soo maa. Of course qofka xisbi kale xisbigiisa inaad timaada miyaanu doonayn uu doonayaa, laakiin ka fiirsasho badan baa dee taalo. Xisbigaaga gudihiisa waa lagu tartamaa,
go-aanka dambeed gaadhaysana waa laga fiirsadaa. Runtu saas weeye. Hanka ay dadku leeyihiin qofka bini'aadamkii inuu han leeyahay oo han yeeshaa ceeb maaha, waa waxyaaba qofka bini'aadamkii maamuuska ku yeeshay ka mid tahay. Laakiin go-aanka kama dambaysteed qaadanayso ayaa isaguna qiimihiisa leh. Anigae saaxiibkay Axmed Kijaande, walaalkay Axmed Muumin Seed oo isaguna xagga wadani ka tartamayay, dee waxba yaan fartana lagu soo godin xisbiga iyaga ubaanu joognaa. Miyaan ahayn Cabdikariim? Miyaanu xisbigan? Waxaan is weydiiyaa runtii, talow kulmiye inaad ka baxdood xisbi kala gasho yaa ugu jeclaa baan is weydiiyaa. Kow waxaan idhahda de waxaa u jeclaanaya qofka xisbigaa kala jooga ee doonaya inaad wax tarto, waa laga yaabaa. Dad badan oo kale iska dhici kartaa iyaguna isi u jiraan, laakiin xaqiiqdu waxa weeye qofka kulmiya ee kulmiye wuxuu doonayaa, ee kulmiye uu dididayaa, ee kulmiye u dadaalayaa, ee kulmiye guush la doonayaa, ee kulmiye inuu guulaysto madaxweynaha hela doonayaa, miyuu jecel yahay Cabdicasiis inuu xisbiga sii jooga mise inuu ka tagu jecel yahay? Way, waxaan umaleeyaa su'aashaasi inaanay jawaab u baahnayn. Waxa weeye hadalka maanta kamaan hadleen, laakiin saaxiibkay Axmed Kijaande markuu hadlaye soo qaaduun baa i geliye. Aniga Axmed Midkayana xisbiga maalin kaliya kamaanaan bixin, laakiin xisbiga gudihiisa dagaal culusi ka socday soo maa, waa laga heshiiyey, waa la is saamaxay, waa la is xaalmariyey, waa la is jeclaaday, waa la is dhisayaa. Cabdicasiis iyo Muuse iyo Axmed Kijaande iyo Axmed haddaanu tartamaynay, maantana waanu isdhisaynaa. Qofkii ku farxaya iyo kii ka naxayaba, cadowguna wuu ka nixi, dadka wanaagsanna way ku farxi. Waan hubaa marnaba kulmiye tartanka gudihiisa yaalay runtii mid cadaawadeed iyo mid xumaaneed muu ahayne. Mid wuxuu ahaa yacnii qof walba uu dareenkiisa iyo wuxuu doonaya muujinayay, xumaan umaanaan arkaynin. Waa laga yaabaa, waad aragteen oo bahasha kubadda la yidhaahdo, dee inkastoo inagu dadkii kubadda ciyaaraya aynaan ahaynba, laakiin aad baa loo daawadaayo dadkaynu iminka codka ka doonaynaa 90% kubadda ciyaaran. Axmed Xaashi Cabdi oo halkan jooga, Maxamuud Xaashi iyo Axmed Xaashi, xaashiyada aad u badan moogtahay. Axmed Xaashi Cabdi oo sii ku-xigeenka ee madaxtooyada, maasha allah, calaamadii baa iga batay oo aad maasha allah, aad baad u mahadsantahay. Ayaa wuxuu yidhi Axmed kubadaana wada ciyaari jiray, aad ugama weynay Axmed Xaashi Cabdi oo Axmed Xaashi wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada, wuxuu yidhi markaan qodo kubaddii soo qaaday buu kubadda inaad ciyaari jirta u sheeg dadka, dadku iyagaa ogaan doona intii waxba loo sheegine. Kubadda iminka marka dadka ciyaara aad eegto, aad baa loo ciyaaray kubadda, oo dadkan aynu codka ka doonaynaa kubadda aad bay u daawadaan, aadna waa looga socdaa baasha kubadda la yidhaahdo. Waa halkii geel inoogu jiri jiray inaga soo galan maysaan geel, haddee eeg saamulku ahaan jiray iminka kubadda. Waay, baasha waa la kufaa, waa la kacaa, waa la isku xanaaqaa, waa laakiin waxaa la isku dilayaa, la isugu xanaaqayaa, nin walba goolka adigu dhalin buu isleeyaa. Maxamed Cabdi Daawadow soma way farxadu waxa noo ah, aniga si khaasa runtii waxa farxadaygu ah inaan walaalkay Muuse Biixi Cabdi dhisayo, inaan dhisayo on hubo isaguba sidaa aan yeelay si lamida runtii inuu yeeli lahaa ay waajib igu tahay, ay tahay xili saaran. Sidii maalintii uu Axmed u tartamayay murashaxa madaxweynaha, min ilaa xisbiga bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa, ilaa uu kursiga ku fadhiistay, aan reer kulmiya aanay mar kaliya u nasan, ayaa biidni illaahi tacaala loo dadaali doonaa. Waxaanan hubaa hawshu imikeena aad iyo aad uga fudud tahay tii berigii hore. Rag badan oo hawsha xoogagaalo ahaana runtii way ogyihiin, laakiin haddana dadaal baa loo baahan yahay. Fudaydsan mayna tartanka, meesha yaalla tartan culus weeye, waa kubadda oo kubadda. Mararka qaarkood baa kooxan la filaynba guulaysataa, ya maalinan saa idi baa qolada u cid saaxiibkay Faysal iyo Faysal ma joogine, ayaanu beri dhaweyd baad liigan Ingiriiska
sanadkii ugu dambeeyayba waxaa koobka qaado hadda koobka haya kooxaadu aan horeba wadanka loogu aqoon oo magaceeda Leicester la yidhaah Manchester United iyo City iyo Chelsea iyo Liverpool iyo Arsenal iyo horumaha ku dartay waa qolayka tiimamka waaweyn markaas qolaysaa tii wallahi u cid maanta anaga inoogu dhowdo sidii Leicester oo kale inaan soo baxno horta xisbiyadeena qaran kale runtii xisbigii xisb walba yani xaq buu leeyahay waxaan leeyahay uun tartan baa jira saddexda xisbi qaran ka dhexeeya oon xumaan ahayn oo qof walba cidda uu doono codka siin doono waxaan isleeyahay xisbiga kulmiye khibrad weyn buu u leeyahay sida codka loo kasbadee dadka looga kasbado haddii sidii waddadii hore u soo maray uu qaado isagoo ka faa'iidaysanaya fursadda maanta in talada xisbiga kulmiye uu hayo oo wax badan uu dalka ka qabtay isagoo ka faa'iidaysanaya kulmiye biidnillaahi tacaala way u fududahay inaynu ku guulaysano biidnillaahi tacaala mar kale in aynu murashaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen xisbiga kulmiye ku guulaysto ilaahay haynoo fudaydiyo ilaahay haynoo yasiro ee raxmaadka aynoo da-ay noo bilaabmay hadda gobolladii galbeedka roobabku ka da-een ilaahay waxaynu ka baryaynaa gobollada barigana inay raxmadkiisa inoo shubo oo ina siiyo biidnillaahi tacaala oo aan ka xumay hadalku ila durkay maan jeclayn intaa inaan hadlo aad iyo aad baad u mahadsantihiin barbarkay ka baxdaaba waaba kale galeen walaalkay muuse waxaan leeyahay haddii shalay si adag aynu xisbiga gudihiisa isugu haynay waxaad ku bishaaraysataa annagoo ku garab taagan oo ku dhisayna oo hiil iyo hoog oo kula barba taagan in tartankii iyo xifiltankii xisbiga gudihiisa yaalay waxtar inuu keena mooye aanu waxyi la keenay biidnillaahi tacaala in in badan ay ku farxi doonto inta ka xumaataana indhahoodun wax la tusi doono assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu